waxaan u mahadnaqayaa gudiga diiwaangelinta ururada iyo xisaabta qaranka. Waxaan u mahadnaqayaa axsaabta qaranka ee kulmiye iyo wicid oo iyaguna nagala soo qayb galay munaasabaddan. Waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka xisbiga iyo dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga wadani. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Somalilan ee taageerada la garab taagan xisbiga ee dibadda iyo gudahaba jooga. Waxaan u mahadnaqayaa qurbajoogii yimi halkan si ay uga qayb galaan shirka golaha dhexe ee aanay u suurta gelin markii dib loo dhigay shirka golaha dhexe. Waan si gaar ah u salaamayaa uguna mahadnaqayaa reer Burano. Waxaan uga mahadnaqayaa soo dhaweyntii. Waxaan doonayaa inaan tacriif aan ku daro. Burco waa magaaladii aan ka galay mulcaamad quraanka. Waan ka dhigtay dugsiga dhexe, dugsigii dheyga la odhan jiray. Bal odayaashu ma garanaya hadda dugsigii dheyga. Aabahay wuxuu ka tirsanaa booliiska. Marar badan baa burca loo soo bedelay xaafadihii aan deganaa. Waxaan ka xasuustaa marar badan waxaanu deganay liinka bilayska. Waxaa kaloo deganaan jirnay xaafadii afgooye la odhan jiray, maqaaxidii geesoole agteeda, farmasigii axmed salaan agtiisa. Marka waxaan tusayaa inaan reer Burco ahay, inkastoo Hargeysa ku dhashay. Gobolka Togdheer iyo taariikhda Somalilan way isku suntan yihiin. In badanna xirsi baa ka yidhi ku noqon maayo hadda. Gobol Togdheer wuxuu ka mid yahay gobollada lafdhabarta u ah taageerada xisbiga wadani. Waxaan u ducaynayaa laba ruux oo inagu qaali ahaa oo inaga baxay. Mid waa xil dhibaan hareeye, ilaahay naxariisii jannaha ka waraabiyo. Midna waa deeqe Yuusuf oo ahaa khasnajigii UK ee xisbiga. Walaalayaal, xaaladda dalkeenna maanta ku jiro waa mid warwar iyo cabsi badan leh. Haddaad eegto siyaasadda, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha cadaaladda, arrimaha xuquuqda insaanka iyo madax bannaanida saxaafadda, arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, waxaa kuu soo baxayaa in muddadii xilkani dowladdani haysay aynu hoos u socono oo aynaan kor u socon. Maanta shacbiga Somalilan rajo kama qabaan in mashkiladaha waaweyn inna hor yaalla in madaxweyne Muuse wax ka qabto. Taa beddelkeeda, dadku waxay ka warwarsan yihiin badbaadada Somalilan iyo waxa ka dhalan kara hoggaaminta madaxweyne Muuse. Warwarkaasi iyo cabsidaasi waa kuwa jira. Anigu ka baqi maayo cadow dibadda inooga yimaada waxyeeladiisa. Anigu ka baqi maayo cadow dibadda inooga yimaada waxyeeladiisa. Anigu waxaan arkaa arrimo inagu cusub oo aynaan ku arki jirin madaxweyneyaashii Muuse ka horreeyey ee dalkan u kala dambeeyey. Waxyaabaha maxaa ka mid ah? Waxyaabaha waxaa ka mid ah wada tashi la'aan. Somalilan halkan waxay ku soo gaadhay wada tashi. Waxaan rumaysnahay in Somalilan maanta ka bilaabantay keligii talisnimo ama dictatorship. Waxaa ka mid ah isu tanaasul iyo dulqaad la'aan. Madaxweyne Muuse siduu sheegay isagu, dulqaadka wuxuu u yaqaanaa doqonimo. Waxaa ka mid ah isagoo aan wax xurmaasiinin madaxweynuhu madaxda dhaqanka, culimada, ganacsatada, waxgaradka iyo xisaabta qaranka midna. Waxaa ka mid ah u gurmad la'aanta iyo wax ka qabasho la'aanta colaadaha dalka ka dhacay oo tusaale u soo qaadi karo tii dhumay ka dhacday iyo ceelaf weyn. Madaxtooyo iyadu hurinaysa
colaadaha madaxtooyadu waxay sheegtay reero reero ka baqaya madaxtooyadu waxay sheegtay reero ku isu urursanaya oo dhowaan iskili doona waan ku darayaa halkaa mid ka fasana nin baa shirkii baa la yidhi dabeedda buugu ka sameeyey iyose waxan agabkii meesha yaalay jijabiyey dabeedda odaygii meesha yidhi waa arrinta dambe ka badbaadiyey oo isagana naga saara dabeedda isagoo hawshii dhammaysan baa laga saaray shirkii ninkii habeenkii buu gurigiisii tegey dabeedda wuxuu ku bilaabay dagaal iyo jajabin dabeedda waxaa la yidhi war maxaa kugu dhacay dadkii waa ku soo xoomay dabeedda wuxuu yidhi waxaanan samaynayaa waxay ka dhinnayd hawshii saakaas laa qabo waxaan is leeyahay hawshii mujaahidiintu wadaan malaa waxay ka dhinnayd hawshii uu marxuum maxamed xaaji ibraahim cigaal gacmaha ka qabtay labada mujaahid waxaan uga digayaa madaxweynaha dariiqa uu qaaday inuu yahay mid aan horo loogu jabay oo aan lagu guulaysan taladaydu maanta waxay tahay inaynu kulligeen isu taagno badbaadinta dalkeenna oo ka fogaano qabyaaladda oo waxa keliya ee qofku marka uu fashilmo uu gabood siyaasadeed ka dhigto qoys qoys iyo qabiil qabiil uma guulaysan karno laakiin waxaynu u guulaysan karnaa ummad ahaan ayaynu u guulaysan karnaa sidaa daraaddeed halkudhega sannadkan ee shirka waxaa laga dhigay isku haynta dadka iyo dalka waxaana curiyey mujaahid barxad halkaa mujaahidiin ba soo qaadayo waxaan ku darayaa marka mujaahidiin la soo qaado qoladii snmtun baa la xukum ayaa la xusaa laakiin waxaan xusayaa mujaahidiintii dalkan ugu horreysay somalilan waxay ahaayeen daraawiishti anigoo ka duulaya wadajirka ummadda waxaan si buuxda u taageerayaa fulinta iyo meelmarinta heshiiskii xukuumadda kulmiye la gashay khaatumo furin la-aanta heshiiska khaatumo waa khaatumo ha iska tagto si daawo loogu helo tabashooyinka iyo isu dheelitir la-aanta waaxaha qaranka loona abuuro shacbi gacmaha isu haysta qarannimo iyo dowladnimo loo siman yahay oo wada ilaashada waxaa waajib ah in wax laga beddelo dastuurka qaranka oo as dermada siyaasadda si dermada loogu wada fadhiisto waxa shacbiga kala fogeeya uma baahnin waxaa khasaaray noogu filan kelimadii uu yidhi taliyaha ciidanku ee kigii wada jallaadisay somalilan ahayd kuwa tegeynaha iska tageen kuwa kalena ha ka daba tageen taasina somalilan la wada leeyahay inoogu dhismiismi mayso inoogula sii jiri mayso amniga somalilan wuu soo wanaagsanaanayay ilaa dabuxulashadii somalilan ee 1991 waxaynu gaadhnay heer dunidu inagu majiirato mustawaha uu gaadhay amniga iyo xasiloonida somalilan xilka sugidda amnigu wuxuu saaran yahay xukuumadda waxaanay xukuumaddu u adeegsataa sugidda amniga ciidamada kala duwan ee qaranka waxaana inagu waajib ah inaynu gacan buuxda siino marka ay gudanayaan waajibkooda waa in se laga ilaaliyaa in ciidamada loo adeegsado si khaldan ama guracan ama aan sharciga waafaqsanayn arrimaha dhaliya amni darrada waxaa ka mid ah faqriga ama saboolnimada tusaale waxay noogu filan gugii carbeed
أما الربيع العربي وهو كذا الشيء إن الإسكوبي فخر أوجد ما أنت وحي نوقنا هاي إن سبول لمدو أي قادي سومالي لان هير آني وليقيد قادي نبي الله إبراهيم عليه السلام السقو إله إبرية وهو يجيس اللبارمون مدوفة أمني من دوضع الرزق ربي اجعل هذا البلد آمنا وارزق أهله من الثمرات وحين كورها إنا هيرك نقالوه يسعر برركم ما أنتم مرأي وحين أقنها إن بلشدين السومالي الله ما أنت هل مروح كبدا أنا يطبشدا وقاعد عالمية إن يسكح لنهين أمن درهذا يا فخره وأي متان يهين هل بيك الله غياس فخرك وهو مهم هيرك الشغلة أنت هذا الكاس قارهان هيرك الشغلة أنت هذا اللي يرضى سمال الله أنه حي كم يتعي ذلك الشغلة أنت وقبل أنت هاي وأنا سببته للي يلدي اللي تاريته حسن لوريدس حسن لوريدة إيام ندرده وحاوي أرمها سبول نبادو قيم بك قادتا أما كتر أم ندره وحي تمادا مركة نبادو حماتو أم نقيل السجو وحي وباهمتهاي إن عيدا مدى لو أديك سيدو سيلو سجو لكن نبادو وحي وباهمتهاي قلوب تددك أو ذكرته أبو أنقارية الله أولنا حريستي وحو يلي قال لو أولك لقورت الله أركا مركا لا يطويني أوتك كل مان هدورك لقورو سوى مرع رسما ولا الله يالا دربدا نبضوا وعدالته عدالته وميشا عينوه حصينا مانتا قفك استانا وكين ركسي هاي وأنا مركي وور في تاريخ الصومالي الآن أن قرانين جسوتا وصحافتا ويلاحظ مهنة دي قراني ما وان كتن أسولي سببتوا يدون لقونا من الصومالي الآن شرعيا يعدى من درهدا وقيت ملا تاسي وحينا توسيسا هل هي حاجة هذا نقفل ركيلي يبوا تبالها وقتها تاينو عرقنا عدى من درهدو كريا ماها قف معك ما دي حقي سكق عطي عدالة دخده قوي وعدالة دخده وضرين أما بلشو عدالة دوحة نعوعة سدبورسيقة سدبورسيقة وودة دقالة حلال درجو شقو فرصدا قراسي سيدة تعرف إن نبرا يسنا ندامية دا كفو قادة عدالة دا يقول نقم سدبورسيقة وهي دلوك ودور سيدان بربر أمدت سومالي ذو لو حكتني فقع الدالد ويا سيدي أو شكل إياه نسيب دروي كتيرة وعكم مدة على هذا ديجانا دقار كدعي أما ما أنت كألوحية حكومة دعي كبود رئيس الطي إن على هذا دميسو وعكم مدة هادومي وعينوب نهي بقول قف كدوات كبنتين ولوجي سوق رمضان كل الكشنات وحين لوقنا هاي إن عيلة فوين دي قدي سقي قيسو أفر صندوق حكومة دونا أي أمو غطوين يسكو إيجيسو إن شعب قاسي يسكو دمادو حكومة دو حكم وغدا دادالان يضع الظان ما كم وغطا وحي ويقتا هاي إن قوانك حكومة ديهاي إن علاده سيجرام سيدا درتي فرينتا عن مركة لأودير أيو دادك والالها يكون نولو ديگانك عيلف وي وحاوي يوحاتيهين داد اسكم مدا أو دادا شاي دادا ولي قود كالتقي دادا ولي قود كالقوري واعتين هالقويس مقعوناك سنوال الذين هبر لما باتيهم
war walle maanta dantiinu kuma jirto colaad walle dantiinu waxay ku jirtaa nabad nabad iyo inaad ka fakartaan mustaqbalka carruurtiina si arrintaasi dhaymo iyo daawo loogu helo waxaan si buuxda u taageerayaa shirka lagaga dhawaaqay magaalada burco ee gogosha nabadda waxaan soo jeedinayaa in shirka la dedejiyo si kaalin weyn uga qaato debinta colaadda xukuumaddu ku fashilantay dad badan baa tuhunsan in gacmo shisheeye ku jiraan xukuumaddana waxaan uga digayaa inay ka dayso faragelinta shirka nabadeed ee burxo maanta dalkeennu xasilooni darro uma baahna maanta dalkeennu nabadgeliyo xumo uma baahna maanta dalkeennu jabhada uma baahna maanta dalkeennu keligii taliya uma baahna keligii taliyuhu isagaa jabhadaha dhala waxaan ka soo horjeedaa in dalka ay ka samaysmaan jabhadu oo ay ka abuurmaan bari iyo galbeedba odayaashii ergeeda nabadda u tegay gobolka sanaag madaxweynuhuna ka warhayay ee la kulmay sarkaalkii ciidanka ka goostay ee korneyl caare sidaad la socotaan waxay shacbiga soomaalilan saxaafadda uga sheegeen inay sidaan nabad nabaddana ay ku furfurayaan miiska madaxweynaha nabaddii weli may gaadhin miiska madaxweynaha waa inay gaadhaa miiska madaxweynaha nabaddaas madaxweynahana waxaa laga sugayaa war shacbiga ka farxiya waxaa astaan u noqotay xukuumadda kulmiyeed dhowris la'aanta iyo ku tumashada xorriyaadka aasaasiga ah sida xorriyadda hadalka iyo saxaafadda oo dhalin kara kacdoon dadweyne dhammaan shuruucdeennu way xaaraantinimaynayaan cabulinta iyo cagajuglaynta xukuumaddu iyadoo baalmaraysa shuruucdaas waxay caadaysatay inay muwaadiniinta iyo saxafiyiinta dareenkooda cabbiraa si joogtaa u xidhxidho 2018kii xukuumaddu waxay xidhay 22 saxafi 2019kii xukuumaddu waxay xidhay 17 saxafi waxay kaloo xidhay TVU waxay xidhay wargeysyo waxay xidhay websaytiyo saxaafadda waxaa yeena looga baahan yahay inay ilaaliyaan anshaxa saxaafadda iyo xuquuqda muwaadinka waxaa sidoo kale la xidhay saraakiil ka tirsan xisbiga oo uu ka mid yahay guddoomiyaha galabka dhallinyarada abwaanbaashi iyo macalin cabdilqaadir xildhibaanna ka tirsan golayaasha degmooyinka gar adag ceelaf weyn gabiile iyo bowrab waxaa la xidhay abwaano iyo haldoor kale oo cabbiray aragtidooda soomaalilan waxay ka dagaalantay cabburin iyo cagajuglayn suurtagalna ma noqonayso inaynu cabburin iyo cagajuglayn maanta isku xukunno cabburintu waa hab gaboobay oo maanta dunidu ka guurtay waddamada jaarkeenna ayaa maanta u socda nidaam furfuran oo dadku aanay ka baqaynin inay rayigooda cabbiraan nidaamka madaxweyne muuse waa mid dadka dalka dib u celinaya waxaanu si ula kaca u daciifinayaa doodaha siyaasiga ah ee aqoonyahanka bulshada ama xisbiyada siyaasadda abuuraan iyadoo xukuumaddu maanta dad badan oo muwaadiniina oo aragtidooda siyaasiga cabbiraa ay u yaqaanaan cadow cadow bay u yaqaaneen waxaa ayaan darro kale ah in xukuumaddu maanta iyadoo ku fashilantay inay samayso siyaasad dhaqaale oo horsocod ah inay bilowday faragelinta ganacsiga iyo nidaamka suuqa xorta ah oo dastuurku damaanad qaaday madaxbanaanidooda
waxaynu maqlaynaa taaha iyo cabashada dami weyday ee ganacsatada waaweyn iyo kuwa yaryarba iyo waayaha ay la nool yihiin. ganacsatadu waa xukuumaddu xaq ugu leeyihiin inay dhiirigeliyaan una fududeeyaan hawlahooda ganacsi, waayo ganacsigu waa shaqo bixiyaha iyo cashuur bixiyaha ugu weyn Soomaaliland. waxaa muuqata in xukuumaddu ganacsiyo jiray sida wakiilada maraakiibta, keenista shidaalka iyo kuwo kale oo badanba ay culays joogtaa ku hayso si ay suuqa uga saarto, oo iyagu dad gaara oo dana gaara ka leeyihiin u siiyaan fursadahaas ganacsi. haddaad maqli jirteen qaraabakiil, xukuumadda kulmiya waxay bilowday koolkiil, waxaanay doonaysaa in dhaqaalaha waddanka koox yaroo ka agdhow madaxweynaha loo gacan geliyo. arrintaasoo khatar weyn ku ah nidaamka ganacsiga, suuqa xorta ah, dhaqaalaha waddanka, shaqo abuurka iyo amniga. taas waxaa dheer in maalin kasta cashuuro aan loo jidaynin si sharci ah lagu soo rogo ganacsatada yaryar oo qayb ka ah kobaca dhaqaalaha. maanta meheradaha yaryar ee la furo waxa ka badan kuwa xidhma, siduu Ilaahay khayr ha siiye Sheekh Aadan Siiro ummadda ugu soo bandhigay. siyaasad xumada xukuumadda Muuse ee maanta ka muuqata arrimaheenna gudaha waa mid saameyn taban oo toosa ku leh siyaasadeenna arrimaha dibadda. siyaasadda arrima dibadeed oo guulaysan karta waa sadhig looga dhigaa siyaasadda arrima gudaheed oo hufan. taas ayaana sabab u ah in siyaasadda ictiraaf raadinta ee xukuumaddani ay dhaafi weydo booqashooyin iyo safarro indha sarcaad ah oo kharash badan ku baxo oo aan lahayn habraac iyo istaraatiijiyad midna. taana ayaa sabab u ah inaynu yeelan kari weyno siyaasadaynu ku wajahno wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland oo aynu maalin idhaahno diyaar baanu nahay inaan la hadalo. subaxa ku xigan aynu idhaahno waanu ka noqonnay, subaxa saddexaad aynu idhaahno waanu ku noqonnay, waa igama qurunto oo igama gubato. siyaasadda waddani waa in adduunka tusno inaan nahay qaran dhisan oo dhexdiisa yaallaan cadaalad iyo hodan lahaansho. haddii ay helaan aqoonsi aan geeska Afrika ku soo kordhinaynin nacay ee noqonaya qaran mas-uul ah oo diyaar u ah wax la qabsiga shucuubta geeska Afrika. dugsiyada gaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay qayb muhiima ka qaataan horumarka dalka ee waxbarasho, waa shaqo abuure, waana cashuur bixiye. qodobka 15-aad ee dastuurka ayaa jidaynaya in la abuuri karo dugsiyo iyo barnaamijyo waxbarasho. dugsiyada dowladdu keligood kuma fula inay daboolaan baahida waxbarasho ee dalka. anigu beri aan ardayga ahaa dugsiyo gaari ma jirin, laakiin waxaa keenay maanta baahi in la abuuro dugsiyada gaarka ah. abada dhigta dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka ah waxay leeyihiin manhaj isku mid ah, manhajka Soomaaliland waxaa laga qaadaa imtixaan isku mid ah. ardayda ka soo baxdaana dhammaantood waa arday reer Soomaaliland ah. fool xumo weyn bay ahay in deeqdii waxbarasho ee dalka Itoobiya na siisay ee dhammayda 450 jago laga qadiyo ardayda ka soo baxday dugsiyada gaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. falkaas wuxuu ahaa cadaalad darro weyn oo saameyn taban ku yeelanaysa in ka badan 100,000 oo arday. xisbi ahaan waxaan soo jeedinaynaa in xukuumaddu go'aankaas dib uga noqoto, golayaasha sharci dejintuna doorkooda ka qaataan xallinta khilaafka sharci. labada xisbi mucaarad ee u codiya waddani waxay shacabiga u caddeeyeen inay diyaar u yihiin doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo isku sidkan
oo aan la kala reebin inay dalka ka qabsoobaan Ramadaanta ka hor ama bisha afraad 2020. Beesha caalamku waxay diyaar u noolo tahay taakulo dhaqaale iyo mid farsamaba. Commission doorasho oo cusubna waa la dhisayaa bisha Oktoobar, kaasoo ahaa dalabkii ugu muhiimsanaa ee xisbiga Wadani. Dhammaystirka qabyooyinka doorashada iyo xilka qabashada doorashadu waxay saaran yihiin madaxweynaha. Shacabiga waxaan ugu baaqaynaa inay u diyaar garoobaan doorashada. Musharaxiintiisu sharaxaysay baarlamaanka iyo deegaanka inay diyaar garoobaan. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inay shacabiga u soo bandhigto qorshaha qabashada doorashooyinka. Iyada oo intii aan soo sheegay ee warwar iyo cabsihii jirtaba iyo inaanan soo sheeginiba, waxaan shacabiga reer Soomaaliland dhawaaqa dheer ugu baaqayaa inaanay niyad jabin. Falaa taqnatuu min raxmat illaah, balse inay wadajirkooda iyo umadnimadooda ilaashadaan oo gacmaha isqabsadaan. Waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga maanta inaan shacabiga reer Soomaaliland u sheego in go'aankaygu yahay anigoo muwaadin ah iyo anigoo guddoomiyihii xisbiga Wadaniba inaan waqtigayga ugu badin gelin doono midaynta dadka iyo dalka Soomaaliland. Waxaan ku celinayaa halkudhegyo hore lagu soo celceliyey oo malaa barxad ugu badnaa ku celcelintooda Muuse wuu tegayaa, yaa la kala tegin.